gudoomiyaha rogtaga ganacsiga somaliland oo warfidyeenka kula hadlay halkan oo ah xafiiskiisa magaalada hargeysa ayaa ka hadlay kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka iyo sidoo kale maciishada taasoo muddooyinkii u dambeeyey shacabka somaliland ay cabasho badan ka muujinayeen waxaana uu sheegay sixir bararka aafeeyey guud ahaan dunida gaar ahaana somaliland iyo sababaha keenay runtii dhinacyo kala duwan ayaa ereya ka yidhi intubana macnaheedu wuxuu noqonayaa mahmahadii soomaaliga ahayd ahayd caano shiilaal canba candareyn sidaa ogtihiin dunida waxaa aafeeyey markii hore cudur covid la yidhaahdo dabadna wuxuu kala xidhay caalamkii oo ay kow ka tahay dalalkii wax soo saarayay ee warshadaynta warshadaha lahaa konteyneradii iyo maraakiibtii soo qaadaysay ee deliveriga samaynaysay iyo shaqaalihii shaqaynayay ee wax soo saarkai abuurayay markii intaasi dhacday weli kamay soo laabin kamay soo noqon halka arrintii innaguna waa ka sii xag jirnaa haddaynu nahay reer somaliland dhammaan boqolkiiba boqol baahayaheenna iyo waxaynu isticmaalno dibad bay nooga yimaadaan ganacsigeennuna waa waddo qura one way trade weeye wuxuun baynu keennaa waxna ma dhoofino waxbaynu keennaayoo dunida baahiyaheen oo dhan waynu ka keennaa wixii dhoofi jirana xoolay ahaayeen xoolaheennina waa ogtihiinoo halkii ay 3 milyan ugu yaraan 2 milyan iyo badh ay ka bixi jireen 2021 3,47,000 ay naga baxay ganacsatada reer somaliland aada bay u dadaaleen waxay muujiyeen 3 sanadood u dambeeyey dhaqdhaqaaqa dowladdeenu ku taagan tahay waxay ahayd cashuurta iyaga laga qaado miisaaniyadda dowladda 85% ayaa ganacsatada laga qaada oo custom duty ah oo cashuurta customka laga qaada inland refuga iyo macaashal macaashka 3 dowladda dhabe ku nooshay ganacsatada waxaa la wax ku baaqday oo cashuurina ma jiro sanad walbana duruufaha dalkay ka mid tahay markay dowladdu wax kordhisaba ama ay howlo u korodhaanba ama ay mashaariic ku dhaqaaqdaba miisaaniyadda iyo cashuurta annagana waan ugu korodhaawna waa bixinaa laba arrimood oo ah midnata raashinka midna tahay tashidaalkana sida dul taagaya dunidu baamisharku berigi hore qof iyo aqoontii qof iyo galaangalkii bay ahayd laakiin maanta nin waloo ama warbaahin ha ahaado ama xukuumad ha ahaado ama ganacsi ha ahaadee hadduu nin waliba kombyuutarkiisa keli garayo wuxuu saanka ogaanayaa shidaalku halku qiimihiisu marayo dunida nin wal oo maanta magaalada wadanka jooga meel kastaba ka jooge hadduu kombyuutarkiisa internetka keli garayo wuxuu ka helayaa foostada shidaalka ay marka ay qeyrin tahay iyo marka la bisleeyaba intay dunida ka taagan tahay marka waxaad ku daraysaa transportkii soo qaaday waxaad ku daraysaa cashuurtii dalka laga bixiyey waxaad ku daraysaa gaadhigii ka soo qaaday booyada ahaa berberka ka soo qaaday hargeysa keenay ama boonaba geeyey ama laascaanood geeyey noologiisii waxaad ku daraysaa macaashka ay kaalinta sabaleen garanaysaa saarayso dabadna markaasa waxaa kuu soo baxaya qiimaha halku maraayo waxaa taa ka mas-uul oo maanta u baahan inuu cid walba eegto nin walba doonaya inuu dalka daneeyaba ha eego dabadna halkaas xilkaa ka arko 98-ka waxaan ku sheegay markii hore baatroolka 98-ku foostada markay dibadda qaydinta ay aan weli la shiilin 98-ku waa naaftada baatroolkuna waa 108 waxaan kaloo doonayaa dib u xasuusiyo inaanu diyaar u nahay baarlamaanku inay noo yeedhaan oo ayna wareystaan ama annagu aanu u yeedhno halkayga noogu yimaadaan si aanu sulax ugaal qaadanno oo aan iyagoo aan xogogaa lahayn si aanu mar labaad ugu jawaabin haamaha yaala ee ay dowladdu xukunto ganacsatada waa u fasax ciddii wax keentaaba inay ku soo shubato cid gaara uma xidhna trafagora waa kambani ajanabiya uu keenaa dahabshiil haama gaaraabu leeyahoo uu keenaa redsea som petroleum xaaji cali waraabe cid alla cid shidaalka keenta hamaasi ka xidhan yihin ma jira waa ku sugan shidaalka
marka arintani waa arin u baahan in dhammaan reer Soomaaliland isaga yimaadaan gaar ahaan xukuumadda golayaasha qaranka ganacsatada oo laga hadlo oo laga fakiro waxaynu ugu soo socdeen waxaynu ka yireen hadalkaan maanta idiin sheegay waxa weeye alaabtaasi inta waqtigan xaadirka ah caalamka dhibaatadaas ka jirto wax sii kordha mooyaane wax hoos u dhacaya totally ma jiro waanu sii kordhaya sidaa darteed in tala qaran laisaga yimaado oo ciddii dowladdu u xil saartay xukuumadda khuseelisay ciddii ummaddu soo dooratay ganacsatadii ururadii bulshadu dhammaan inta laisugu yimaado la yidhaahdo war halkay maanta xaaladdu maraysaa maxaynu ka qaban karnaa maxaynu mustaqbalka uga gudbi karnaa haddaynaan inagu wax soo saaran oo dalku isku tashan oo tabcin dunida wax usoo socda hoos socdaa ma jiraan korba usoo socdaa xukuumadduna waxay rukuuleed garaysaa shuruucda dalka ee baarlamaanku ansixiyo laakiin ganacsigeennu waa free market economy oo u xora waxay isugu qaylo badan oo had iyo goor sahaya sidaa ogtihiin xukuumadda iyo ganacsatada oo maalin walba cashuur iyo ka wada hadla oo aa ogeedeen maalin dhaweyta in 10 cisho ama 12 cisho dadka kadib barbar aanan waxba kala soo bixin annagu markaa lahayn waxba lagu kordhin ujeeddadu markaa ma aha cid gaaraba rafiiqa laakiin waxa weeye inuu qof waliba shaqadiisa garto oo uu garto halka uu kaga beegan yahay iyo wax laga qaban karo waxaan ku soo ururinayaa saaxiibadeedii golayaasha ee aynu dooranay miidiyaha soo mariyey ganacsatadu waa dhiigmirato kelmaddaas kama jawaabaya iminka laakiin waxaan odhan lahaa waxa maanta waddanka yaalla waxaa ku habboon inaad nood yeedho oo haddaanu ganacsatada nahay aad nood timaaddo oo aanu haddii rabo xukmaayo kaaga jawaabno ku qancinno ku hor dhigno wixii aanu wax ku soo iibsannay iyo waxaanu wax ku soo raranay iyo waxaanu wax ku iibinayno inaynu ku qanacno golayaasha qaranka oo ay dadku soo doorteen golayaasha qaranka oo ay dadku soo doorteen ixtiraam baan u haynaa waa niman dhalinyaro ah waa niman shaqo u diyaar ah hadalkii ay shalayto qolo ka mid ahi shirka saxaafadda ku qabteen ay yidhahdeen ganacsatadu waa dhiigmiirato runtii hadalkaasi hadal ganacsatada dow ku ah mu ahayn ganacsatadu waxay diyaar u tahay inay noo yeedhaan oo bikuul ixtiraam wixii ay tabanayaan na weydiiyaan waan uga jawaabno haddii aan isqancin karin weyn markaa cidda doonaan iyo ciddii qalad kale ay soo baxdo inay noo yimaadaan oo ay naga codsadaan halkayga noogu yimaadaan oo aan u diyaar garowno iyo aan u tagna labadaba diyaar baan u nahay in aanu xaaladda dalka iyagoo u daraynaya annana aan u daraynayno isagana waa noo ka wada hadalaa baan jecelnay inay xukuumaddu goobjoog ka ahaato iyaduna meesha joogto diyaar baan u nahay dalkeenna maanta tala qaran buu baahan yahay dunida waxa maanta wax waliba wax kol usii socda mooye waxa usu socdaa ma jiraan inta aynu baahideennu dibad ka imanaysaana dhibtaasi wayna haysataa waa in loo helaa wixii lagaga maarmi lahaa ee 10-ka sano soo socda iyo 20-ka sano soo socda qorshihii dalkan loo dhigi lahaa ee wax soo saarkeenna loo jeedsan lahaa ayuunbaa inaga saari kara laakiin intaynu dibad ku xidhannahay ee dibad wax ka keenayno iyo maalin walba halka sixirku ka marayo ayuunbaynu ku xidhannahay marka maanta labadaa qodob oo sababaha kordhiya ay kuwaa yihiin meel wal oo adduunkaabana ay kaga qoran tahay sixirka shidaalku halkuu saa ka marayaan adduunka internetkaa ka wada helaysaan sixirka raashinku halkuu marayaana internetkaa ka wada helaysaan marka aad google ku dhufato waad ogaanaysaa dabeedna foostadu hargeysa waxay ku timaado waa transparent ciddii u baahna inaanu ka qancina diyaar baan u nahay waxbay soo iibsataa dee beera ay leedahay wax kama soo geysan ganacsatadu haddii raashinteena waxay ka keentaa india hadday saliida tahay hadday baasta tahayna turkiga ugu badan hadday alaabtan kale ee farsamooyinka tahay turkiga iyo china ka keentaa saaka turkiga sixir bararkiisu 100% buu maraya indiya kor buu u kacay
حقيقة تشاينا ومانتا دريدة وقفر بدلو هل بليين يلا بابا قولو كل مريا دريدة محصول كي كسو قاي بقول كي بكنتو بيبسدي كايدنا ووركت كايدنا ووركت وحيا بها كيني يكمي تاين ضروري بيار هذا هذا بورتا يسلف هم ليك العصر تدو واحد دي بدا كسو كورنبي كسو يبسي هدي اللي دي العصر تدو هاتشو تسوي وحبا كيني وحينا كوبا دلين ايها وشي نوبرا سيدنا كتشمت هدي سدي هالك المرة يسو كل بسيط الله جواب الله نطيع يا ده كان عشان تدور حاجة كان تو واحد كل شيء بستين جيد يكون كذي واحد كله يدخل ترى يدور هذا شارك يتوه بيو كله حكومة ده يتوه بيه 75% بي شدال كا يرشين كا كبتا كان عشان تدور كا كبتا يدوب حسه that's why you know it to me لكن free market economy كان ينقطع هاي ودستور كده ينقطع الله maanta boqolka dollar ee Itoobiyaanka gaari waxa lagu kaariyo lagu qaadaya inaga 3 sano oo dambeeyay 4 sano oo dambeeyay 8500 buu dhaafilay maxa keenay wa kontrolka xukuumadda iyo gacsatadu ku wada shaqeyso marka waxaan idin ka difaraya hadda caalamka halku marayo raashinka iyo shidaalka waydiiya oo Google ka waydiiya oo wixii dheerada gacsatada ay ku sheegay marka xariir ka saar wararka telefishanka Star Hargeysa هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان